dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka dhuusamareeb iyo guraceel ayaa la sheegayaa in la gaarsiiyey deeqo markaa loogu talagalay dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay abaaraha. Wariyeena Cabdiljamaal ayaa faahfaahinta warkan looga soo diray magaalada dhuusamareeb. abaarta daran ee ka jirta deegaanada gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay dadku ay codsanayeen in gargaar la soo gaarsiiyo, waxaana markii ugu horreysay arrintaas ka soo jawaabtay shirkadda xawaaladda ee Daabshiil. waxaana deegaanada maanta deeqdaasi hela ka mid ah Huurshe, Xiraale, Lajiide, Ballyhowd iyo sidoo kale Baaga. waxaana dadku ay sheegeen inay deeqdani ku soo beegantay xilli ay baahi badan u qabeen, ayna rajaynayaan in shirkadda iyo shirkadaha kaleba ay dadkani la soo gaari doonaan gargaarka ay u baahan yihiin. qaybaha kala duwan ee bulshadii deeqdan la gaarsiiyo oo aad duruufada uga muuqatay ayaa u mahad celiyay guddiga iyo shirkadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan u mahad celinaynaa hay-adda noo keentay dhowrtada lacagta ah, waxaana oo laga keenay shirkadda Daabshiil mahad weyn ayaan u celinaynaa. sidoo kale Baaq waxaan u celinaynaa hay-adaha samafalka dhammaantood iyo guddiga abaaraha gobollada dhexe. waxaan kaloo u mahad celinaynaa oon kaalmo ka sugaynaa qurbajoogta hay-adaha samafalka aduunweynaha daasha caalamka, iyada oo abaaro baan ayna hayaan muddo dhowr sannadooda. waxa weeye xoolihii waa naga dhammaadeen, dadkii oo keliya isku haray, dadkuna waa sigan yahay. waxaa weeye abaar, ilaahay ha naga bixiyo. waxaa ka jira naflaan, ilaahay ha naga bixiyo. Daabshiil kor Allah ka yeelo, qarax Allah ka qabto. culimada noo keentay dambigeeda Allah dhaafo, dambigii waalidkeedba. waxaan ka codsanaynaa wax ka fiican inay noo keenaan oon ku noolaana ilaahayna nagu gacan qabto. intaasan ka codsanaynaa. weeye arigii xoolihii abaar baa naga dhammaysatay. ilaahaduu kuu roon yahay, haddana wax yar baa ka sii daboosile, wuxuuna waa baqtinaya, hadda wali roobima di'in. hadda waxaan ehelada iyo hay-adaha iyo ka codsanaynaa inay gargaar nagala soo gaaraan. waa wax ka badan baa u baahannahay geel iyo ari, wax sideeda bannaanba adduunyada haddeer dhaqdhaqaaqaysa. gacantaa laga biilaa, sida dadkii baa loo biilaa. saliid baa la siiyaa, raashin baa la siiyaa, wax loogu soo qaadana waa la laayahay. halka kiish oo baqaarka yaalla $100 baa u yar. neef adduunyaa 7 bilood maanaan gadan, dollar ma qaadano, muxuu kordhabadana lakagama shaqeeyo, ilaahay baa og. waxa weeye dad iyo duunyo hadda wax nafta ku jirdhana wax ula biilo maaha, wax wax daaqayo dhul wax ka daaqaya ma jiraan. waana soo gaartay lacagta, waana soo gaartay lacagta Daabshiil dadka tabaalaysan u soo dirtay oo noogu soo dhigtay hay-adaha. waana soo gaartay degmada Xaraale, way soo gaartay. ilaahay weynaa oo waaxid ahaa oo khaaliq ahaa na waa ku mahadinaynaa. Daabshiilna waa ku mahadinaynaa, kuwa noo soo adeegayna waa ku mahadinaynaa, intaasoo dhan baan ku mahadinaynaa. deeqdaas waxa ay naga soo gaartay sida naloo sheegay oo guddiga abaaraha dowlad goboleedka gobollada dhexe uu noogu warbixiyey inay yihiin guddigaasi guddi ah guddi daacad u shaqaynaya, inay yihiin guddi dhibaato badan iyo arrimo badan maraya. waan u mahad celinaynaa, sharaf Allaha siiyo ninka soo dhiibay iyo dadka soo dhiibayba. ilaahay Daabshiil ilaahay karaamaha ka gaarsiiya sharaf. ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadashay dahabakiinna Aadan Cali oo ka tirsan guddiga abaaraha maamulka gobollada dhexe, waxaana dahab ay sheegtay in xilligan ay deeqdani gaarsiiyeen ilaa 120 qoys oo aad u liitay. intaas oo degmo aan tagnay, degmo kasta waxaan ka qaabilaynay wixii yar oo tabar ah oo hadda lama dhihi karo. runtii baahi ayaa wax laga qabtay, laakiin waa wax yar oo biif ah. qof kasta, qoys kasta waxaa loo qorsheynayay wax uu ku gato matalan 3 kisey ama waa $30. marka waxaan leenahay dadkaas dhibaatada aan ku soo aragnay, xoolihii ayagu waaba tageen oo waa dhaafeen, dadkii oo yoolaah ayaa dhooban. sawirada laga soo qaadanay indhihiinaad ku arki doontaan. dadka ilaahay wax siiyey iyo hay-adaha cunaqabatay iska lagu hayo, dowladda Soomaaliyeed dhaqaalihii hore oo soo gobollada dhexe annagu ma aanan arag. waxaan codsanaynaa dadkii soo barakacay, ilaa gaalkacyo ka yimid, ilaa bari hoose ka yimid, waddanka ay soo habsadeen waa halkan, waa la isku korbasay. kuwii loo yimid iyo kuwii u yimid maanta waa isku korbaseen, xoolihii waa wada dhaafeen, isku danaa la noqday, mid roon iyo mid magac iyo liita ma kala lahan, isku midaa la noqday. waxaa dhibaato aad uga jirtaa neefka qofkii uu haro haysta, wuxuu ka kurba badan yahay ilmihii,
عنو ربا إلا دولا وحكا قوية لما أركو أساقي النافك إنو عنو ربا قفك عنو ربا بيينا وأوديرهين شين العقل لما هاي وحكا وحلا قدان لما هاي وحان عطسانا إنا إنا للسوقارو قرقار دق دقا عبد الجمال معلين أحمد كالسان تيفي قل قدود